Ha, bismillah, bismillah, bismillah. Aw, maxaa xamar ka shidan? Wallahi Facebook iyo dhan waa qayliye. Yaa? Galmudu waxaa la yiri dad ma laha. Aqalka sare waa ka hadlay, cid kasta waa ka hadash. Galmudugu maxaa ka uray? Taasaa isweydiin leh. Waxaa isweydiin mudan galmudugay maxaa ka uray? Maxaa mid kasta galmudug keliya afka ugu soo taaga? Maxaa maqli jiray ilmihii hooyadood ku caasi waalidiin garoobay? Dadka martida ku ah Muqdisho kulligood waa caasi waalidiin. Reer Muqdisho lagu tunto? Reer Muqdisho xagee ka yimaadeen? Horta kulligoodba horta xagee ka yimaadeen? Markoodii hore gobollada dhexey ka yimaadeen. Dadkii gobollada dhexe ka yimid ee Muqdisho deganaa, ee maalin Ilaahay keeno kii hadlaba iyagoo ku tumanaya, kii afka kala qaada aawo dadkoodii. Jamaal Galeeya hadda fiirsanaya cabaar, wuxuu yidhi Ilaahay baa u maqan. Ma qabaan oday u hadla, ma qabaan maxaa dhahdaayeeto xildhibaan u hadla, ma qabaan senator u hadla. Dadkii oo dhan waa baabeen. Okay, caawo maxaa xamarka cusub? Caawo xamarka cusub inaan in sheego aan usoo galay. Caawi ciddii xamar joogtaa og, holwadaag maxaa ka cusub? Maxaa holwadaag? Cid la socota miyaa jirta? Holwadaag caawa waxa ka socda? Holwadaag caawa shaqo fiicanaa ka socota. Shaqada ka socota waa maxay holwadaag? Holwadaag waxaa lagu wadaa dhismo, shub aa lagu wadaa caawa holwadaag. Berihii baa lagu shubayaa xaafadaha, shantii guri oo isku dheganba biraa lagu shubayaa oo shub ah xaafadda holwadaag oo dhan. Sayidka degaanta Geesisaan markaa uga baxay suuqyaraha, guryihii xagga ka ahaa oo dhan, jidadkiisa oo baxaay oo dhan, shubaa lagu shubayaa caawa. Shubdhee, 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 hadda iyo koo wada xirow. Yaa farmaajo wadan fure wadadama waxaa ku furtay caawa in haddana la yidhaahdo qarsoodiha lagu xirxiro. Reer Muqdisho adinkaa jaaniska siiyey. Anu ma eedaynaayo farmaajo, anu ma eedaynaayo madaxda sare, ma eedaynaayo. Waxaan eedaynayaa shacabka Muqdishaan eedaynaa. War maxaa adinka keliya la in shubaa oo guryihiina shantii guri iyo lixdii guriba laynkugu shubaaya? Waay laynkugu shubaa adinka bas? Dad adinka marti iin ah inay albaabada inka xirtaan oo ciyaalkiina dugsina aadi waayaan, iskoolna aadi waayaan, adinkuna aad shaqo aadi weysaan, yaa keenay oo mutaystay adinkaa mutaysateen? Anu ma dhahaya cid aan blame garaynaayo male. Waxaan blame garaynaa shacabka Muqdisho oo maalin kasta la inkiroo la yidhaha 3 milyan aa ku nool. Muqdisho 3 milyan kuma noola. Muqdisho 5 milyan iyo ka badanaa ku nool. 5 milyan ee Muqdisho ku nool waa la yaqaanaa waxay yihiin. Qabiilada kaloo Soomaaliyeed oo jooga majority maaha, minority ka yihiin. Qabiilada jooga oo Muqdisho deegaanka ulahoo jooga waa hawiye. Hawiye ku aaway mucaaradaana banaankan taaganaa badhaafa. Haddaa mucaaradta dadkaaga maa u hadashid? Xildhibaanadaan haystaa hawiye, sanatarada hawiyaan haystaa, waxgaradka hawiyaan haystaa, aqoonyahanka hawiyaan haystaa, shacabka hawiyaan haystaa. Ha aadinina dad islaameed. Maxaa in kaga xiran Puntland? Maxaa in kaga xiran Koonfur Galbeed? Maxaa in kaga xiran Jubbaland? Tii adinku aad lahayseen adna meel uhayn. In marka farmaajo ay u dabacsanaadaan Jubbaland iyo uu ka baqo iyo Puntland uu ka baqo iyo Koonfur Galbeed oo uu u jilicsanaato Galmudug iyo Hirshabeelle ay u jilicsanaato, adinkaa laynka arkay. Waa wax adinka laynka arkay inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliya intaka soo istaaga uu yiraahdo waxaan la shaqeynaa labada gudoomiye masagaa keensaday? Ma uusan keensan, laakiin wuxuu isleeyahay awood iyo lacag. Dad baa maalin kasta waxaa layidhaha waxaa lagu soo xirxirayaa maxaa tiraahdaa corruption. Corruption haddii lagu soo xirxiraayo gudoomiyaashan uu leeyahay adinkan in la shaqeynaynaa, so corruption maaha, maahan corruption. Ayaga corruption ayagu ma yaqaanin ayagu corruption. Farmaajo corruption aabihiis hooyo iyo aabbaad ay ku tiraahdaa. Farmaajo danta uu leeyahay cid walba waa u jeedaa. Baarlamaankii awal wuxuu ka tirsanaa xukuumadda, maantana waxaa ku soo biiray aqalkii sare. Aa ku soo biiray aqalka sare yaad horta matashaan?
gudoomiyaha aqalka sare yuu matalaa, waqooyi galbeed uu matalaaliyo. Waqooyi galbeed waa dad kaa tashtay oo bannaan degay oo toodu haysta oo ciidan haysta oo kala dambayn haysta oo maxaad tiraahdaa waxay haystaan ee waqooyi galbeed waxay haystaan low and order ay haystaan, laakiin midaan matalin waqooyi galbeed ee adiga xamar aad ku haysay ee xamar kula joogay ma ahan inuu maanta ku yiraahdo inta soo istaaga adiga oo wax kaa sheego. Ma ahan inuu farmaajo raaco. Farmaajo waxa uu u yimid waa la ogyahay. Farmaajo maalin Ilaahay keeno hebel mucaarada oo Facebook ka hadlay iyo hebel wax yar sheegay ha lagu duulo hebel. Farmaajo shala markaad adigu caytamaysay ee kuwa hadda kula jooga ay caytamayeen ee dambal jadiid wax laga sheegay ee dambal jadiid lagu dhaganaa ee dambal jadiid la caynaay weli ma aragta dambal jadiid oo inta guryaha ciidaha tagta ee dad soo layso dad soo disho dad soo xirxirta weli ma aragta. Adiga farmaajo ahaa inta Muqdisho yimid baad waxaad rabta ka lahayd hawiyi horta inuu kaa gobsan yahay kuu sheegaa cid walbo Soomaaliyeed inuu hawiyi ka gobsan yahay ii sheegaa nin inta gurigiisa loogu yimaado lagu caayi karo Soomaali Maxamed kuma jirto oon hawiye ahayn. Daaroodan inta gurigiisa la taga lagu caayi karin, Isaaqan gurigiisa inta la taga lagu caayi karin, raxan weyna gurigiisa inta la taga lagu caayi karin, laakiin hawiye gurigiisa inta la yimaado lagu caayi karaan. Ninka hawiye wuxuu leeyahay iska daaya faraha ka qaadaya qamartii uu nooyahay. Maxaa aniga martida iga saaray markaan aniga martida u ahaba aniga layma xushmeeye. Xushmada waxa dhan oo hawiye problemka u keena waa xushmada. War dowladnimada adinka kaliya aad raadinaysaan Soomaalida kale raadinayn waa maxay? War calanka maadinka iska leh, war qaranka maadinka iska leh, yaa in yiri waardiyeeya hawiyo? Ma hawiye kaliya loogu talagalay inay waardiyeeyaan calanka iyo maxaa tiraahdaa iyo qarannimada ay waardiyeeyaan looguma talagalin? Aawa Soomaalidii kaleeto kula lahayd shala waxaan ku baaba'nay oo wax walbana loogu sameynayay oo wax walbana aan ugu dul qaadanaynay waa maxaa tiraahdaa iyo qarannimada yartaa oo maanta la helay. Aawa qarannimada yartaada maanta la helay qaraa laga riday tii shala la keenay. Shalay hawiye xasan shiiqa dhaliilayseen including me waa dhaliilayna maxaan ku dhaliilayna waxaan ku dhaliilayna waxyaala markaas annaga aanan rabin uu sameynay laakiin kan waa dhaame waana ka fiicnaa. Xasan inta uu qabtay farmaajo 24 saac inta soo istaago wuxuu yiraahdaa dowladdii xasan dowladdii maxamed siyaad barre dowlad ka horeysay ma jirto. Xasan waa inkiray Sheikh Sharif waa inkiray inta kale kasii horeysa waa inkiray yaa isaga ku wareejiyay xilka. Xasan Sheikh wuxuu ka soo saaray dowladdan meelgaarki uu ka soo saaray ammaan uu leeyahay. Sheikh Sharif ku meelgaarkii isagu ruuxiisa uu dhinaca uga soo saaray ammaantiisa uu leeyahay. Sheikh Sharif waa ninkii awooday Muqdisho oon la isku aaminayn ee wadamada kaleeto shisheeye la aado. Waa ninkii awooday inuu yiraahdo Muqdisho ka dhacay doorashadu ee waqtigeedana weliba ka dhacay aysan minid qaadanayn. He did it. Waa sameeyey. Ammaantiisa uu leeyahay meel uu soo gaarsiiyey. Waxaan aaminsanahay maanta nabadda yartaa oo Muqdisho taalla ee hadda faraha kasii baxday Sheikh Sharif inuu keenan aaminsanahay. Xasanna uu kusii daba jiray midba mid uu dhaamay laakiin farmaajo kaletana ma soo marin. Laakiin anigu waxaan leeyahay hawiye abaalkiina waay shalay markaad ordayseen eed yaacayseen ee aad lahayseen nin reexaan han dooranaynaa wardaarood ma jeerteen ka qaado. Believe me ogaadeen maba ishaynaba oo hadda waxaan ka sheegay ogaadeen waaba qalada igu taa because ogaadeen nalamaba joogaba oo ninkii maalin dhaweeyto ogaadeen hadduu joogi lahaa Muqdisho wasiirkii inta loogu tago gurigiisa lagu garaacay ee xafiiskiisa lagu garaacay hadduu maanta ciidan iyo hub ku haysan lahaa walaayi bilayto la inaan loo tagee wasiirka oo lagu raadinayay oo farmaajo ku raadinayay madoobo ku raadinayay riisinka oo ugu tagaba in madoobo hadlo ahaa mareexan maanta waxay ka dhigteen af ay ka dhigteen ee galmudug hala dumiyo. Farmaajo galmudug waa ka soo jeedaa kismaayooda shaqo kulahay inaad 24 saac u dagaalantaa deegaankii adigu aad ka timidna inaad burburisaad rabtaa xageed u socotaa ii sheeg meeshaad raalli ahaada. Danta aad leedahay farmaajo annaguna waa ognahay adna waa ogtahay. Danta aad leedahay oo dadkan aad ugu tallaabsanee oo aad uga dhigane bridgeka lagu gudbaayo bridgeku wuxuu u sii socdaa waa kismaayo. Kismaayo ragaa haysta waxaan ka helay madoobe wuxuu yiri
dowladda dhexe qayro wuxuu yiri ha is ceebsado, inta soo fadhiista media wuxuu leeyahay yiri annagu waa dhiibnay mushaarkii maxaa dhahdaayeto dowladda iyo ciidamada, ciidamada iyo dowladda muqdisho kaliya waaye. Aaway ummaddii Soomaaliyeed oo kale, taa maamul goboleedyadu kama tirsana, miya kama tirsana qaranka, kama tirsana no, kama tirsana muqdisho. Muqdisho, muqdisho, muqdisho waxa la cuno waa waxa muqdisho ka yimaada, waxa uu leeyahay farmaajo dad hala siiyo waa waxa muqdisho ka yimaada, waxa qayra uu leeyahay ciidan aan siinay aan siinay mushaar shaqaalaan waxaan siinay, uu leeyahay shaqaalaan waxaan siinay mushaarki aan siinay, xaggee ka yimaada waa waxa dekedda iyo eraboorka ka yimaada. Fahamt? Dekedda iyo eraboorka iyo canshuurta laga qaado hooyada yaanyada gadda, gabadha cadayga gadda, gabadha lowska iyo gadda iyo sisinta gadda ee muqdisho ku nool, cidday doonto ha ahaato ee muqdisho ku nool, canshuurta laga qaado xaggee la geeyaa? Hallow, anaa ii sheega meesha la geeyo. Hoteelada muqdisho ku yaalla ee maanta muqdisho ku yaalla mid walbuu yahay waa buuxaa, gerkuu haayaa, yaa ka buuxa haybta uu farmaajo u dhashaa ka buuxda ee oday iyo habar leh. Maxaa muqdisho ka socda? Waxaa muqdisho ka socda World Banka oo lacagihii World Banka oo hadda bixinayay ee muqdisho loogu talagalay shaqaalaha muqdisho ku nool ee dhalinyarada ah ee toddobaatan, haddii la yiraahdo maanta boqolkiiba toddobaatan iyo shan waa dhalinyaro Soomaaliya waxa jooga, ama Ras Kamboni, Turas Casir, meesha doonan ha joogaan. Lacagtii dadkii loogu talagalay ee shaqada loo abuuraya, shaqa abuurka ahaa, dibadda laga wada keenay. Habro waxaa arkay boorsooyinka garabka ugu wada jiro oo mid walba waxay ku leedahay shaqa baa laygu soo qoray, xaggee lagaaga soo qoray? World Bankaaga dhiibahayaaniga haye, xaggee lagu soo qoray? Wasaaradda heblaaya laygu soo qoray, oo bishii meeqa lagu siinayaa? Bishii 8,500 baa la siinaya. Ilaahayow u farmaajo ha naga qaad. Haay, meeshaasay iska jiiftaa mushaarkeeda ugu socda. Aaw dhalinyaradii, dhalinyaradiina meeshaanay taagan yihiin oo baahi ay u dhinteen, asagoo well educated ah ee hooyadiis ay yaanye waxay kasoo heshay iyo dhuxul ay shido waxay kasoo heshay ay jaamacadda iyo iskoolada ku dhameeyeen. War hawiye, hawiye, dadku waa danaystee danaysta, dan malihidin, malihidin wax idin hadla malihidin. Xildhibaanadan mucaaradka ah iyo sanataradan mucaaradka ah iyo nin walba ee aqoonyahan ee mucaaradka ah iyo nin walba ee waxgarada ee mucaaradka ah iyo odayaashii oo raacay dhadhan raac noqday, kulligood nin walba dantiisa u raadsanaya, nin shacab u ordaay iyo nin shacab u hadlaaya iyo nin shacab dhahaya muxuu shacab ku yahay, wallaahi iyo billaahi tullaa inaysan jirin, nin walba tiisa u raadinaya, nin kasta tiisa u raadinaya, nin kasta oo maanta bannaanka taagan tiisa u rabaa inuu ka hadlo. Waxaa dhacday World Banka wuxuu u soo ogolaaday Muqdisho inuu dhiso laamiyada, yacni iidaysta. Arrinkaas waa arrin serious ah, waadna ogaan doontaan, waadna maqli doontaan. Markuu u soo ogolaaday Muqdisho waxaa lagu shaqaalayn lahaa oo dhismahaas laga bilaabayo laamiyada Muqdisho, degmo walba, xaafad walba, inta Muqdisho ay ka kooban tahay 17 degmo ay Muqdisho ka kooban tahay, dhismahaas aa loo keenay oo laamiyada lagu dhisaayo. Waxaa lagu shaqaalaynayay dad aan ka yarayn 20,000 oo shaqaale ah. Waxaa dhacday farmaajo inuu diiday, farmaajo waa diiday, wuxuu yidhi ma la samayn karo. Farmaajo xaggee geeyey? Farmaajo wuxuu geeyey Puntland iyo wuxuu geeyey iyo Jubbaland u geeyey. Jubbaland hadda dhismihii ayaa ka bilowday, qof walba aa shaqo loo qoray, qof walba meesha la yiraahdo Garoowe iyo Boosaaso la kadaalika. Bisha dambe October ma November first uu ka bilaabanaya dhismahaas, oo ka bilaabanaya degmo goboladaas uu ka bilaabanaya. Galmudug waa u diiday, Koonfur Galbeed waa u diiday, Muqdisho waa u diiday,
جوب ماشي لي هذا هير شبل انا وديدي بيكوز واي وقوي قلبي دوا كو جرت وا وديدي بيكوز واي دتك سو اي جايز كو هايبا فرماجو دتك دهاي مرك فرماجو قبيلي ماها فرماجو قبيلي قبيلي دلي او لايرا او ان او قونين دتكي كيناي لكن انا وحان لاي دتكي كيناي اد اوغو فيعنتاي انو سان كو سمي asagoon hadli oqoon inta meesha soo istaago ee waxa waaye aniga wax la shaqeynaa galmudug hirshabeelle gudoomiyasheed farmaajo get yourself together horta first nafsada adiga aad leedahay horta marka hore meel u soo samee waayihii hore aniga waxaan dhaliili jiray ninka la yiraahdo qayre qayre waxaan ogaadaba waxaan ku dhaliilo oo aan ku dhaliilo waaba la ahayba because waxaan ba ogaadaba nin xun oo hawiye la yus gareynayo inuu yahay wax walba waxa leeyahay farmaajo mooga farmaajo kama warqabo habartii kasta halkaas soo fadhiista farmaajo wuxuu og yahay male ah marka qayraa og hello qayraa og marka soomaa qayra shaqaale waa user doqona oo difla ah oo aan aqoonin meesha uu taagan yahay waa oo loo yus gareeyay dadkiisa la yiraahdo or dadkaaga soo baabi meeshii loogu diiday Muqdisho loogu diiday in laamiyada la dhiso oo farmaajo rejected oo kala aha he was there oo meelaha kale noogu ogolaanay ugu ogolaanay now markii isku dhicitaan uu yimaado ama dib yar uu yimaado ah waxa la leeyahay ee qayr hawiye noqona ala qayr nin hawiye waay nin kanan waay qayr hawiye meesha geysu jooga wiil yar waxa arkay facebook soo galo le mursada ma ahan ee hawiye murusada hawiye maada ka saare afkaaga murusada hawiye uga bix maayo murusada waa niman hawiye ah murusadana shaqo kuma laha qayr wuxuu sameeynaa qayr waa shakhsi inta yar ee ku heeraarsanay asaga jilibkiisa ahna murusada dhan loo caay maayo doona la aflagaadin maayo murusada waa niman walaalahena waa niman curadkii ah dambi ay leeyihiin male saan u qaylinayay u qaylinayaan saan xumaatada aan u leeyahay warjoojo xumaatada aan wada joojiyay dhinaceeday ka yihiin dadka marka raba inay hawiye kala goob goobeyaan oo meesha soo galaan waxaan indhihi lahaa adinkana warnimo yahow waxaan waa dhamaanayaan birri maahay saadanbay noqonayaan maaninka qayra tagan adoo dhahaya hawiyan ahaan ku arkaya taasna halkaas ayuu gudbaa marka waxaan rabaa inaan idhaahdo reer muqdisho inta canshuurtiina adinka habra ku jiifaan hoteelada 500 oo kun 400 oo kun wallahi billahi indhahaygan waxaan saaraa hoteel hadda halkaan agteydaana oo hoosteydaana waxaa degan 105 odayaal iyo habro iyo dhalinyaro ka yimid all over state ka yimid ajuba bishi wiilka waxaan ku yiri meeqa lagu siiyaa 300 kun la siiyaa oo farmaajo ka timid corruption maaha hagee ka timid lacagtaas tagga Muqdisho airport ka Muqdisho maamul maxaa loogu diidan yahay in laga sameeyo gobolka Banaadir because lama rabo hagee lacagtaas laga helaa gobolka Banaadir ee galay lacagtaasay gobolka Banaadir inay degto lama rabo laakiin yaa way dibka waxa dhigay ma aha farmaajo waa dadka deegaanka iskale waa hawiye hawiye adinka deegaanka iskale adinkay ahayd inaan maamul goboleed sameysataan shanta maamul goboleed dastuurku waa qabyo goormo dastuurku uu dhameystir ma maalinkii Muqdisho la sameeyo iyo qoyga galbeed la keeno qoyga galbeed waayahan imaso oo qoyga galbeed ay soo aadinina meel soo aadaan meeshan ma taalo meeshina jooga maalintay ayagu Muqdisho sameystaan oo hawiye martida ka baxaan haddana martida la leeyahay dad marti ma ahna hawiye martida gurigiisi ninka martida ka ah oo gurigu asagu deganaa oo iska lahaa martida ka ah iyo wuxuu qabanaa yaa meeshaasna dhiga rageenana dhiga wallahi iyo billahi iyo tolaa rageenana dhiga mid walba mid oo futada ku wataa markaas aan leeyahay kaas ma u jeedaa hebel hal hadlin maxaa dhahdaayto adoo ku nicib yahay adoo yaa waa midka u sheegaa mid kale daarada hoftada ku wataa say aniga ninka daarad ii dhigi karaa ninkan walaalka waa xun yahay aniguba kiisa ma dhigi karo waa xun yahay marti wallahi hawiyaad ninka marti daarad inuusan marti ahayn haddaan ku sheegaa daarad waa midka xamar inta aad u joogtid dhagaha kaaga babinaaya ee canshuurtaadii cunaaya ee jidadka kaa xirtay
ee bannaanka ku dhigay kaas waaye ee kuu diiday in gobolka banaadir uu dhismo. Waxaa kuu soo haray kii gobolka banaadir la geeyaba minuu hadli karay kula taha. He cannot say a word. Haduu waxa farmaajo yiraahda samee uu samayn waayo, he has to go. So nacamla waaye. Odayaashii nacamlay noqdeen, xildhibaanadii nacamlay noqdeen, kii farmaajo la jiray nacamlo noqday. Caawa mida wuxuu leeyahay gabadhaan meeshaan ta soo fadhiista iska hadlaysa qabiilay ka hadle, qabiilka ma iska daysa uru halo war maan qabiilka baxaynaa 4.5 na gaarsiiye. I don't think inaana gaarsiin kartaan markaasaan qabiilka baxaan. Laakiin inta 4.5 lagu jiro farmaajo qabiilaa ku fadhisaa kursiga daaroodaa ku fadhisaa, qayrana hawiyo ku fadhiyaa, guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu ku fadhiyaa raxan weyn. See ii leedahay marka qabiilka jooji oo aniga la ii leeyahay qabiilay ku hadashay gabadhaas. Of course qabiila aha, ilaahay ayaa iga dhigay, naag hawiyahaan ahay. Mifahmi, waana u hadlaa dadkayga, maatadayda la baabi'inayana waa u hadlaa. Inta nafta igu jirtana halkaas inta soo galo dhaliishiina waa sheegaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah wuxuu yidhi ninka dhaliisha u sheegaa miyaa u fiican dowladda, mase midka dhahaayo war qaraa ka dhaceehe gooheer hore u soco. Cabdiraxmaan waxa u fiican midka dhahaayo waa fiicantaha wax fiicanaa qabatee hore u soco, kaasa ayaga u fiican. Midka runta u sheegaa soomaalidu runta waa dhibtaa, midka runta u sheegaaya ma rabaan. Because runta haddii loo sheego waa u jeedaan dembiga ay ku jiraan iyo waxa ay samaynayaan, ma ay rabaan in loo sheego marka. Oo la yidhaahdo warniyaho qaraa ka dhaceeha qarkan aa ka dhacaysa ka noqo, ma rabiyo in loo sheego. Marka kuwa durbaanka u tumaayo oo hawiyo la jooga oo dhahaya ee hawiyaha kaleeto wax fiicanaa ku samaysay, ee hebel wax fiicanaa ku samaysay, ee orod kaasaa ku fiican. Farmaajo markuu inta meel soo fadhiisto uu yidhaahdo hebel ha la soo dilo, oo hebel ha la soo dilo, oo hebel ha la soo dilo, ha dadka qaar waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii loo daadanayay in qayra ka dambeeyey. No, ma ka dambeeyey. Farmaajo ka dambeeyey, Fahad Yaasiin ka dambeeyey. Farmaajo cunug yaraa oo agtiisa fadhiya, maanta haddaa aniga halkaan soo caawa kama hadlaya halkaan, berri subax haddaw fiirsado wuxuu leeyahay cunugtan istibiradaha la soo qabto Fahad Yaasiin. Laakiin taas waxaan kaa leeyahay, inkastoon marti Muqdisho ku ahay, waan qof oo anoo hawiya aan marti ahay, keligay marti maahay, hawiyo dhammaa marti ila ah. At the same time ilaahay laangaabo kaa dhiga, ilaahay bari horena waa kuu iri, ilaahay laandheera kaa dhigo. Wallaahi iyo billaahi itillaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Qayre iyo kulligii haddaa issoo raacdaan tixsi korkayga saara, huh, inaan la dhihi karin. Hell no. Muqdisho Ameriqan ayay joogtaa, maxaa u hadle, maxaa miyaada baqan, yaan ka baqaa, ilaahay baan ka baqaayaa, qof bili aadanaho kaloon ka baqaa male. Inta nafta igu jirtana waa hadlaa. Ree Muqdisho, dowlad waxbayn kama gelin, dowlad meeshaan ma joogto. War canshuurtiinna xataa meceshan weyseen, canshuurtiinna habraha hoteelada ay ku degan yihiin meceshan weyseen, canshuurtiinna meceshataan. Fahad Yaasiin inuu maalinba diyaarad marna xag ugu soo jira marna xag ugu soo jira because of canshuurtiinni waay. Fahad Yaasiin wuxuu guryihiin ugu soo daadanaya, adinkaa siiyey, waxaa siiseen opportunitygaa siiseen, waxaad tiraahdeen Fahad Yaasiin oo nagu tumaa tiraahdeen laangaabka dhan halaynku soo create gareeyo, adinkaa keensaday in laynku soo create gareeyo. Because waxaad dhihi weyseen, ka hadli weysoona hal saaca, ka hadli weyseen, aad dhihi weyseen warnama war shacabko inta hal maalin isku soo baxdaana, waxaad dhihi weyseen war wax shacabko hal maalin dhowa one day inta isku soo baxdaana, waxaad dhihi weyseen war waxaanu nama qabtaan canshuurteenna annagu aan ka baahannahay habra hoteelku degi maayaan, canshuurteenna annagu aan ka baahannahay jidad lagu dhigi maayo ciid, canshuurteenna annagu aan ka baahannahay guryaheenna hortooda lagu goyn maayo, aad dhihi weyseen. Canshuurtiyaa sii siinaysa, war maxaa ka baqaysaa? War ciidanka maanta farmaajo haysa uga baqaysaan waayo? Ciidanka uu haysto waa ciidankaagii, waa ciyaalkaagii. Ma ciyaalkaaga ka baqaysaa? Kama baqi kartid ciyaalkaaga adaa dhalay. Naag walba cunugeeday ceshan kartaa, naag walba cunugeeday dhihi kartaa ha joogo. Maanta Muqdisho ammaana Muqdisho ka jira? Hell no, ammaan kama jira Muqdisho, ammaan yaala ma laha.
waxaa lagu leeyahay nimanka nabadiidka, nimanka nabadiidka maba ku soo gaaraani, intay kaa soo gaaraan nimanka nabadiidka, horta intay kaa soo gaari karaan. Siyaasaddu markay calawdo oo ay arkaan inay dhinac u socdaan ama ay liitaan ay arkaanba, laba qaraxoo degdega la sameeyaa, bom bom, haya qaraxa dhacay ciyaaladii yararka masaajidada, allah nabadiidkii sameeyay, no no, maba ku soo gaaraanba. It's you. Maxay maalmaha kale u dhici waayeen qarux? Ma isweydiiseen shacabka? Ma isweydiiseen Soomaaliye? Weli taas fikraddaas ma ka shaqaysiiseen maskaxdiinna oo ma geliseen? Nimanka la yidhaahdo guddoomiyaasha, madaxweynayaashii gobollada waxay isugu tageen Kismaayo maalintii ay aadayeen, bom waa dhacay. Haddana maalinkii dambe imaanayeen, bom waa dhacay. Intii ka horreysay cabaaran ka nasanay. Si fiican warkayga inta u dhageysataan, bal u fiirsada. Marka kaliya oo qaraxu dhaco waa markii siyaasadda ayaga dhinacooda ay ka calowdo, waa marka kaliya oo ay baqaan, waana nimanka kaliya oo ugu daciifsan. Caawa, inta yartaa halkaas aan la soo fadhiyo waa dhibe. Gegsi xataa ma lahan ay gegsan karaan. Ninka ragga waa ninkii gegsadee, ma gegsan karo, mana gegsan karaan. Farmaajo dusheedaba male, ilaahayba ma siin dusheeda. Waa ninkaad ogeysanoo weyn oo madaxweyne waa lagu leeyaho, inta halkaas soo istaagay hal hadal, hal hadal aan karin. Englishna kuma hadlo, Soomaalina kuma hadlo, I wonder luqadda ku hadlo. Englishkiisna waa baaba, Soomaaligiisna waa baaba. Madaxweyne Soomaa war suxir ku qabsada wadanka waa walaashiisa tiri. Idil farmaajo wixii ay sheegtay aan meeshan ka socdo. Farmaajo inta halkaas soo istaago, gabar yar oo 2 sano jirta oo 2 years jirta, 2 years wallahi billahi tolla inuu sawir dhir, inuu sawir ka dhargin, uusan dharag intay ka dhargtay warka uu sheego aysan dhihi karin. Okay, I understand. Waxa ay tidhi ma dhihi karo wadkaana madaxweyne. Awalan waxaan la yaabay oo aan la yaabanaa, aan always isweydiiyaa, aan waxaa idhaa warhawiyow bal inaad waalan tihiin oo dad fiyow adna ahayn, ninkan mentally and physical inay wax uga qaldan yihiin baan u malaynayaa. Aas aniga ahaantayda, ninka kale oo markuu tago wadamo uu tago oo annagana matalaayo oo magacii Soomaaliyeed wato, xataa aan kala aqoon calanmadii, calankii uu arko iska ag fadhiisanaa hab. Do you think that person is mentally and physical inuu okay yahay? I don't think so. No, he's not okay. He's not normal. Normal maaha. Maamul goboleedyadii oo u dhacay, hebel waa in la damiyaa, hebel waa in la dhisaa, hebel waa in la taagaa, hebel waa in la sameeyaa. War maxaa maamul goboleedka ugu mashquulshay? Aaway howlihii ka badnaaya lagu idmaday. Aaway waxaa Xasan Sheekh ku dhaliilaysay. Aaway dhaliishii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa ku dhaliilaysay maalin Ilaahay keenana waan dhahaa, laamigu jidadku way xiran yihiin, maxaa tiraahdaa diyaarada u raaca. War Xasan Sheekh hadduu diyaarad raaci jiray oo diyaarad uu raaci jiray, diyaaradda uu raaci jiray waxba ku keeni jiray. Xasan Sheekh wuxuu kala yaqaanay kuraasta uu ku fadhiisanayay, kuraasta kale waa kala yaqaanay. Xasan Sheekh wuxuu yaqaanay kursigiisa, meeshuu yahuu yaqaanay. War dibaddii waa aadee, maxaa ka keentay ceeb iyo fadeexa ka keentay, iyo inaada kursigeenni xataa aqoon, calankeenni meeshuu yaal aada aqoon. Xasan Sheekh inta uu qabanayo waa yaqaanay. He knows what he's doing, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dibadda maanta aad kala daadisay, Xasan Sheekh aa soo xiray. War Xasan Sheekh waa caayese, muxuu inta kuugu yimaado kuu dili waayo oo weliba ciidana ku siiya. Xasan, ciidanka ku waardeenaya ciidanka qaranka ahaay, muxuu kuugu soo diri waayo, kuu dili waayo, kuu garaaci waayo, in lagaa gobsan yahay, lagaa dowladsan yahay kuu sheegaa. War dowlad wax kama taqaan, ninaa habeen dhaweet halkan soo fadhiistay, wax wardaaroodow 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 soo ordooy, wardaaroodow caawa halay dhagaysto, wardaaroodow halay soo baxo, wardaaroodow caawa Facebook hala soo galo, wardaaroodow way dhagaysta. War hawiye cadaweeye, hawiye waxba ma yaqaan, hawiye annaga ahayn jirnay, hawiye annaga wax barnay, hawiye annaga waxay war heedhe. Anigu daaroodo dhan waxba ka sheegi maayo, daaroodo dhan waxba ka sheegi maaye, war heedhe. Aawe daaroodka aad sheegayso waxaynahay daarood oo dhan waxba ma haynine, mareexaana waxaaye xukun military uu ku qabsado odaygii haye, xukunkii military uu ku qabsadana waxna waa haleeye, waxna waa sameeye, asagoo ka xoog badan barqala diray. Farmaajo muxuu sameeye marka waa yahay? Waxaad ii sheegtaa bal daarood oo dhan u wacanaysay, bal aniga iyo adigu aan wada hadalne
waxaa ii sheegtaa waxa farmaajas maanta la dhihi karo, waxa muuqdo farta lagu fiiqi karo oo farmaajo qabtay ii sheeg. Anu waxaan kuu sheegi karaa waxa muuqda oo farmaajo qabtay oo farta lagu fiiqi karo maanta waa kuu sheegi karaa, bal ii soo sheeg. Weliba haddaan kuusii sheegaa farmaajo wax fiican uu qabtay, wax aan la heli karin uu qabtay, waa maxay wuxuu qabtay? Farmaajo jidadkii u xiray, farmaajo laamiyadii meel kasta u gooyay, farmaajo wuxuu yiri kii mucaalada ha la dilo, farmaajo wuxuu yiri qofkii facebook ka hadla ha la caayo, farmaajo wuxuu yiri gabadhii geeska fiirisa oo tiraahdo xukuumaddan waa xun tahay, nabar iyo naxdin, asasiinaha lagu dilo. Farmaajo intaasoo fiican u sameeyey, intaasoo fiicnaan u taqaanaa, intaasuu rabaa ilen mugt fiicnaanta uu sheegayo farmaajo qabta waa intaas. Intii aan kuu raacaa marka intaasoo fiican oo farmaajo qabtay, that's what you want. So maaha, I don't see farmaajo wuxuu qabtay. Farmaajo waddankii amnigii inuu faraha ka baxay, hubkii faraha ka baxay, ciyaalkii yarka askaraha kala tageen, waxaa la yidhi qayro iyo farmaajo waxay ku fiican yihiin ay qabteen. Hello, maxay qabteen? Ciidamadii waxay siiyeen hubkii, waxay siiyeen wadir the call mushaarkii. Wallahi bilaa wiilasha askarta ah joog waxay dhahayaan 4 bilood inaan mushaar la siin. Excuse me, kuwa kaleeto oo wasaaradaha ka shaqeeya dee ma la siin 4 months lacag lama siin? Aawo, markay meeshaa sheegaysay doorashadii hadda la gala haley, doorashaa la isku diyaarinaa. Soomaali maxamed, horta doorashada intaan la gaarin reer Muqdisho haddana haystaan doorashadii already, waaba shaqadeedii waa la bilaabay, waa socotaa, ummadaana waa iska fadhiyaan, canshuurtooda la iska guranaa, lacagahooda la iska aruursanaa, mishimadii xataa waa la keena lagu vote garayn lahaa, gobollada la tagaayo lasoo vote garayn oo votka loo aadaayo waa gobollo tirsan oo already la tiriyey. Who are soo vote garaynaa? Nobody else maaha qofka soo vote garaynaa, it's only them. Ayaga bis waay waxa votka aadaay, nod mid mucaarada, nod mid kaleeto, ayagoo indhahoodu shanta yihiin oo saacas u taagtaagan aa laga dhaqaaqaa. Because they don't want inay wax qabtaan, maba u soo jeedaanba. Xisbiyaa la abuuraa, ha layidhi xisbiyaa la yeedho, xisbiyaaba rababa xisbi. Guddoomiyaha ayagaa haysta waxa waaye cid ay kala tashteen male, maamul goboleed wax kama oga, shacabka soomaaliyeed wax kama oga. Waa sida dastuurkii qabyada ahaa, meeshii la rabay in la tago degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla iyo gobol kasta oo Soomaaliya ku yaallo, afti la bixiyo, dadweynuhu ka qayb galaan, shacabku ka qayb galo, la weydiiyo wax wax la isla qoro ay ahayd. Sida loola aadaayo waaye Bambaase iyo loola aadaayo iyo maxaa la yiraahdaa iyo Nairobi loola aadaayo. Ma Nairobi iyo Bambaasa waxay noqdeen Soomaaliya oo goboladeeda tuulooyinkeeda iyo degmooyinkeeda la tagaaho afti laga soo qaada? Waxaa laga soo qaada aftida ma taqaaniin, waxaa laga soo qaada Ugandaiska, laga soo qaada bahalka muxuu ahaa Kenyatiga, Kenyatiga laga soo qaada waya afti. Markaasaana loo soo qoraa Kenyatiga, waxay inoo soo sheegaan soo qoraayaan, kuwaasaa waxaa laga dhigaa inay Soomaali yihiin. Marka sida dastuurka loola carcararaayo oo kaleeta loola carcararaa. Aawe, maxkamaddii sare wiil yar oo wuxuu yaqaan aan la arag oo asaga dhanba shaqadiisa dhanba jaamacaddaba wuxuu ka baxay 2014 mise 15 ali 15 uu ka baxay, 14 somewhere around there uu ka baxay jaamacadda, weligiis maxkamad kama soo shaqaynin. Shaqadii ugu badnayd oo qabtay waxay ahayd campaign, wuxuu u ahaa xisbigii oo Somaliland oo u ahaa kaale ali maxkamadda ka noqo. Because ma rabaan qof wax yaqaana kaala hawiyahan madaxa ka garaacaali, waxba yaqaan ma rabnaa, wax hawiyaha dhangalaasa ka badiyaa rabnaa, oo guryaha ka qaada, ka xukuma, ilmaha yaryarkaa ka xira, naagaha ka dila, sisi yaroo hoose, qanjaruufo yaroo hoose oo been lahaa socota. Marka hawiye, ana waxaan dhihi lahaa danaysta shacabka Muqdisho 5 milyana ha danaystaan. Inta soo baxaan oo banaanka yimaadaan ha yiraahdaan anagu haddaan reer Muqdishonaha maamuusaan maamulaan rabnaa, meeqaankii Muqdishaan rabnaa. War inta fadhiga ka kacdaan meeqaankiini raadsada, warsadkiina raadsada. Maamul goboleedyadan ordaahoo kala yaacaya kalama yaacayn haddaad sadkiina haysataan.
nin walba nimankan dadka lacagta la siina ayagaa lacag muqdisho laga siiyaa, muqdisho midda ka soo baxda oo tagsiga muqdisho ayaga wax laga siiyaa. Markaas waliba dood iyo dacwo qabaan. Ma budlaana anaga budlaan 20 sano jirtaa, ma budlaana muqdisho waligeed wax siisay. Bad ay leedahay, qayraad ay leedahay, wax walba ay leedahay, canshuur ay waligeed muqdisho siisay. No, canshuurta muqdisho laga waa qaata. Waa midda u dagaalamayaan. Mifahant? Marka waxa waaye adinka kan budlaan canshuurtiisa waa u dagaalamaa, laakiin kan muqdisho canshuurtaada u dagaalami maysid. Balaaya in ku habsateen inta balaayada iska qaadaan, iska celiya nimankaan oo iska kor qaada oo guryihiinnii iyo xaafadihiinnii la kala xirxiraayo, diida in guryihiinna la kala xirxiro oo dadkiina laynka kala xirxiro oo hal qof oo wax diida ha la helo. Haddii hal qof banaankaas duu soo baxay yiraa waa waray nalaga xiri maayo, kun qof oo aamusana soo baxee, wax aad ka baqdaan meeshaan ma yaalaan. Hal askariyood ka baqnaad meeshaan miya? Ma Fahad Yaasiin ka baqaysaan? Fahad Yaasiin keliya meeshaan joogee. Ma Fahad Yaasiin intaas oo cabsiye in gelin kara? Fahad Yaasiin waa ka bisil yahay bataatada maaldaha, baradhaxta waa karisay rabtaa, mooska iyo waa ka jilicsan yahay, iyo bocorka, bocorku waa adag yahay, mooska waa ka jilicsan yahay, iyo babayga waa ka jilicsan yahay. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin he is nothing. Adinkaa wax ka dhigay. Wallahi billahi tolaha Soomaalida ka dhigtay, Soomaalida Muqdisho wax ka dhigtay. Sidii ilaa lahaa Fahad Yaasiin waa kana, Fahad Yaasiin he is nothing. Fahad Yaasiin inuu kusoo caan baxay bas uu rabaa, caan baxuu rabaa, asaga iyo Farmaajoba caan baxay rabaan. Labadoodaba kuwii ka awooda badnaayaad barqa saarteen, umadaa haysaan. Qarannimo Soomaaliyeed waa rabnaa, dowladnimo Soomaaliyeed waa rabnaa, laakiin dowlad annaga keliya, annagu aan noolaano. Dadka Muqdisho ha dhintaan, dowlad ah ma rabna annaga. Ma rabno cunugeena yarkaas aaka inuu iskoolka aado, aan farta wadnaha ku hayno naltalow nabad ma kuugu soo noqon doonaa, oo cunugii oo caafimaad qaba ma kuu imaan doonaa? Ma rabno, ma rabna annaga taas. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyadan oo ku ordaaya, maamul goboleedyadu daday leeyihiin Farmaajo kuwii shala kuu diida galmudug inay dhacdo oo aad lugaha qabatay weli waa joogaan. Been ma kuu sheegaay galmudug iyo Hirshabeelle waxay kugu qaadanayaan waqti inaad ridid. Waxaa kuu soo haray reegal mudugoo midaan in leeyahay, reegal mudugoo dowlad aad ku tashataan iyo dowlad aad tiraahdaan dowladdan ka mid ha meeshaan ma taalo. Isku tashta shacabka reegal mudug waa la yaqaanaa, meeshay tagaan waxbay ka keenayaan. Maanta uma baahnidin dowlad adinka ayada in baahane, adinku uma baahnidinid. Iska qabta. Waxaa kuu soo haray wiilkan yar ee yare ahulo neefka u eg ee lalahaawa madaxweyne ku xigeen oo ma yaray maskiinka ahay isaga dhanba bidbidaaya. Caabud waa inta tagtid wiilow carabey, caabud waa bal inta tagtid ood caabud waa qaadid, ood caabud waa doorasho ka soo gal. Dhuusama reeb beela iska leh, hataad sida kale aan u dhigo. Ha ahaato magaalo madaxdii galmudug, ha ahaato 11 qabiil hadda ganaadaan, laakiin adigu waxaad ku tahay marti gobolka. Waxa tagay waa hawiye, qofka galiyo degan waa adiga oo jooga hadeer. Maanta inaad inta tiraahdo aad ka daba hadasho, aad tiraahdo anigu maxaa tiraahdo ayto dowladda dhexe ayaan mas-uul ka ahay Farmaajo ka dhexnahay ee adiga maada hadlay. Aad gobolkaaga lagaaga baahan yahay, malaha gobolkaaga aad oo dadkaaga u tag. Maba ahaynba waqtigan reegal mudugow, waqtigan inaad isla soo gaartaan maba ahaynba. Carabay, carabay mar hore ahayd, mar hore inaad ka tashataan ahayd, mar hore inaad iska tuurtaan ahayd. Odagan kaloog asagana reenaa foodka ah oo mag amrusada sheeganaya asaga ruuxiisa maatada. I don't think inuu amrusada sax yahay asaga ruuxiisa. Inaad mar hore ka taqa, inaad laba qof inay suuqinti maba ahaynba, inaad ka tuurtaan ahayd. Tan kale murusada laba boos isku qaad karaba. Murusada waxa waa ra-iisul wasaaraha haystaan, waxay islaa iskala kursigaas galmudug, islaa isku soo sharaxo, waxay islaa qaato toogadii hore. Waxa waxay islaa loogu diiday waxay ahayd waxay islaa adinkaa haystaali, abgaala haystaali madaxweynaha. Soo maantana asagii joogo, here you go, nin mareexaano ku xigeenana ma la weynaayo. That's it. Maba ahanba in la isku wareeriyo oo maanta dhan buuq iyo qaylo la geliyo. Farmaajo waa in ka tashtay, adinkuna ka tashta. Shan maamul goboleeda isugu tagta meesha, nod inuu adinka keliya farta in ku fiiqdo oo yiraahdo galmudug iyo Hirshabeelle because of qabiil.
nin aan qabiil lahayn ma laha farmaajo, nin walba qabiilkiisa, nin walba qabiilkiisa urda, nin walba qabiilkiisa rabaa qabiil kale inuu ku hormariyo. Marka waa in ku dheeraada caawa. Waxaan in leeyahay dadkiin hala guwaabiyo, faatixada umar in ummadiina ilaahay soo jeediyo, ilaahay tuso dantooda.